شركتها وضع دسمة عصرية أو شركتها إيفكم كهر جلسي حافظة محمد موغي وانا دسمة لابلغية تيادو سريسا uga faa'iideysa dhulkaaga sidan oo kale waa hal jago oo cabirkeedu dhan yahay 420 iyo 420 oo laga dhisay 7 guri oo ka kooban 2 qaybood qaybta hore waa 2 guri oo ka kooban 3 qol 2 suuri kitchen iyo hal gaari gal qaybta labaad waxa uu ka kooban yahay 5 guri oo ka kooban 3 qol 2 suuri iyo kitchen nagaashaha dhismaha Somali waa rabitaanka iyaga sirta hadaba la isku raaxay waa shirkadda Ifcom ugu soo hagaag amaano iyo dhismayaasha Somali